Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markale ismi yaasiin. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka naga ilaawin. Haddii aad hore noola joogteen like-ta nagu caawiyo si dad badan ay uga faa'iidaystaan muuqaalka una gaaro. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa fayraska ka dilaacay qaybo ka mid ah Afrika iyo weliba caalamka ee loo yaqaano monkeypox. Af Soomaali ahaana loo dhaho furuqa daanyeerka ama furuqa daanyeerada. Haddaba wax ka ogow xanuunka monkeypox. Cudurka monkeypox la dhaho waa cudur uu keeno ilma aragtida fayraska oo ah qayb ka mid ah orthopox virus genus, gaar ahaan wuxuu raacsan yahay familka la dhaho Poxvirida. Haddaba monkeypox waa cudur fayras oo ku dhaca xayawaanka una sii gudbi kara bini'aadamka. Waxaana loo yaqaanaa habkaas zoonotic disease. Xanuunka markuu xayawaan ku dhaco bini'aadamkana usii gudbi karo waxaa loo yaqaanaa zoonotic disease afka qalaad. Badanaa waxaa lagu arkaa kaymaha Afrikada dhexe iyo weliba Afrikada galbeedka. Haddaba xanuunkan monkeypox ama furuq daanyeerka, calaamadaha qofku isku arki karo marka uu xanuunka ku dhaco ama lagu garan karo waxaa ka mid ah qandho aad u daran qofka inuu isku arko, sidoo kale nabro afka biyo ku leh oo afka kasoo baxa, iyo weliba sidoo kale nabro wata malax iyo biyo isugu jira oo afka kasoo baxa. Sidoo kale qofka waxaa lagu gartaa inuu isku arko qanjiro barar, in qanjiradu ay bararaan ama waxa loo yaqaano lymph nodeska inay bararaan. Xanuunkan furuqa daanyeerka ama monkeypox badanaa waa cudur iskiis qofku isaga bogsanayo inta u dhaxaysa 2 asbuuc ilaa 4 asbuuc gudaheed. Afka qalaadna waxaa lagu dhahaa self limited disease. Haddaba xaaladaha aadka u daran ee xanuunkani haddii aan la daweynin waxaa dhici karta in xanuunkani uu sii daba dheeraado ama qofkii uu ku xanuunsado zaaid u sii xanuunsado oo laga yaabo inuu xaalad khatar ah uu galo hadduusan xanuunka xilli hore aanan laga daweynin ama uusan helin daryeel degdeg ah. Xanuunkan furuqa daanyeerka ama monkeypox wuxuu ku gudbaa taabashada. Qof haddaad taabatid xanuunka qaba ama haddii xayawaan xanuunka qaba uu ku taabto ama aad taabatid, waa suurtagalnimo aad u weyn xanuunka inuu kusii gudbayo. Waana habka kaliya ee xanuunka lagu kala qaado ay isku gudbin karaan labada qof ee qabta ama xayawaanka qaba uu gudbin karo qofka qaba. Calaamadaha lagu garto xanuunkan waxay u egyihiin calaamadaha cudurka furuqa. Hadda ka hor dunida waxaa jirtay cudur la dhaho furuq, af Soomaali ahaan afka qalaadna lagu dhaho smallpox. Haddaba xanuunkan monkeypox iyo smallpox waa calaamadihiis aad bay isugu egyihiin. Cudurka furuqa pox oo dunida hadda ka hor laga dabar jaray iyadoo la isticmaalay tallaal. Haddaba xaaladaha ugu dambeeyay ee xanuunkii furuqa ama smallpox-ka waxaa lagu arkay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose. Xanuunkan furuqa daanyeerka ama monkeypox-ka wuxuu ka faafid yar yahay xanuunkii hore ee dunida laga dabar jaray ee loo yaqaano smallpox-ka ama cudurka furuqa, wuuna ka dhimasho yar yahay markii loo eego xanuunka furuqa ama smallpox. Monkeypox waxaa looga hortagi karaa talaalkii looga hortagay xanuunkii furuqa ama smallpox-ka ee dunida laga dabar jaray, iyadoo haddana weli ay socdaan tijaabooyin lasoo saari doono talaalo isagana lagu dabar jarayo xanuunkani furuqa daanyeerka. Iyo weliba sidoo kale waxaa dhawaan la helay daawooyin lagula tacaalayo xaaladaha uu cudurkani soo rito. Xanuunkan furuqa daanyeerka ama waxa afka qalaad lagu dhaho monkeypox waa xanuun dunidu ay ka muujisay walaac fara badan saameyntiisa haddii aan xilli hore laga hortagin ama wax laga qaban. Maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinada caalamka iyo weliba bahda caafimaadka waxay aad u hadalhayeen in ay jiraan dadaalo badan oo looga hortagi karo xanuunkan iyo weliba inay bulshadu xanuunkan ay ku baraarugsanaato, iskana ilaaliyaan, kana feejignaadaan asbaab kasta oo xanuunkan lagu kala qaadi karo. Walciyaadu billaah, ilaahay naga hayo shirkiisa. Haddaba xanuunkan furuqa daanyeerka ama monkeypox maadaama uu yahay xanuun dunida dhawaan ka qarxay, dunida oo dhanna ku cusub, waxaa jira dadaalo ay wadaan bahda caafimaadka caalamka oo ay kusoo saarayaan tallaalo xanuunkan looga hortagi lahaa iyo weliba sidoo kale daawooyin lagu daweyn lahaa dadka oo xanuunkani asiibo.
waxaa muhiim ah inaad ka feejignaatid dhammaan meelaha xanuunkani uu ka qarxay iyo weliba inaad ka taxadartid hababka xanuunkan lagu kala gudbin karo, gaar ahaan haddii xanuunkani qof qaba ama xayawaan qaba aad la kulantid, inaad iska ilaalisid xagga taabashada maadaama 100% xanuunkani uu ku faafo dhanka taabashada qof xanuunka qaba ama xayawaan xanuunka qaba. Muuqaalkii maanta intaas uu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday, la sii wadaag asxaabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.